سیاست ہو ڈینما، سیاست ہو والبحر والماء، سیاست ہو خیان ما، سیاست وارم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیری وعلیکم بالصدق ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه. مركا نيك حدو هنت شيغو ممرغونايا ودغنانايا حسلوني وقبا كلسوني وقبا الهي نوحو اعوديا على بصيره دبا هام بو اعوديا رنتو وعباد وحي مضطاي ان شخص كستبا sida uu nabigu noo amray aan u runtu sheegno. Ta taqwa markaan ka soo qaabsado culimadu waxay ku cabirtay taqwa ma huwa taqwa, waxaa tilmaameen dadkii hore dhul qodxa leh amase kaxar leh qof hadduu cagacad yahay ku socdo si u socdaa taaka taakaysi tartiib tartiib. Codkaagu waa inuu ahaadaa mid qayima oo lagu dayan karo cabsi allah subxaanahu watacaala ku beegan hala isu dhiibta. Markaasa arabkaagana ilaahay uu barakaynaya, ficilkaagana ilaahay uu barakaynayaa, mumahilnimadaadina waxay noqonaysaa mid uu yidhi ilaahay subxaanahu watacaala waatiicu llaha waatiicu rasuula wa ululamri ah minkum. Marka minkum min aliimaan hakada. waxaan rabaa marka qof kasta oo maanta mumathilnima u diyaar garoobay ummaddaas inuu samata bixiyo. Rasuulka naga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyay khayru nnaasi cinda allah anfa'hum linnaas, dadku waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfacay. Maxaad ku anfacaysaa? Runta ka anfac. Maxaad ku anfacaysaa? Mumathilnimadaadii tii cumar bin khataab oo kale ha noqoto, ha ahaato shacabkaaga u danqo, ilaahaygaada ka cabso subxaanahu watacaala, iyaysan noqonin qof marka horeba sadrigiisa hadduu arrini ku jiro fursa ma qabo ilaa asaga arrini ku jiro. Khayr allah siiyo madaxweynihii hore asagoo maanta asmaqana fursooyinka maanta la haysto oo kale uusan haysanin ayaa wuxuu isku fadiyay saddexda gobol maamulkiisii. waxaan hubaa in ay rawaatiibtooda ay qaadan jireen, mushaaharaadkoodii iidaankoodii raashinkoodii ay qaadanayeen. Markaasa waxaa dhacday taariikhiyan, nin kasta taariikh buu leeyahay, taariikhda la sheega fiican, waxaa dhacday in ay beegsadaan cadowgoodii 70 kilomitir ay uu seexan waayo. Nawaaxiga diinsoor markaa idin tilmaamo ilaa iyaa baraway waa 60 kurtun ayay baabur kusoo gubeen oo kusoo furteen. Kharashaadkooday wataan markay yimaadaan waxaa loo siinayaa jaa'isa lacag iyo hubka ay keenaan lagu gimiyay. Waa maamul gaaban oo maanta waqtiga ninkan taageeraya uusan oo kale aan haysanayn ma garatay. Marka waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maamulkii hore aad iyo aad buu u fiicnaa maasha allah gudeeshu mudiya. Waa nin ahlu bayd oo culamaho ilaahay ka baqay ayaa hogaaminaya. nin kastoo maanta samata bixinta magacaan la bahay oo ilaahay calaf ugu dira hoggaankan, waxaan ka rabnaa inuu la yimaado qayim khadaari ah, ilbaxnimo lagu kalsoonaan karo, ku dayasho diineed, ku dayasho asluub, dhaqan toosan baan ka doonaynaa insha allahu tacaala. maxaan usoo gudbiyaa baydhabo iyo dhibaatada maanta haysata samata bixinta ay tilmaameen walaalahayga oo anagu dhammaantan aan ku jirno. samata bixin bay dhabtaa. maanya fuulka waxay ka shisheeyeen nimankii oo tuugadii baa joogta makuudo waa taqaaniin waxaa jooga qorgi aan ka hadiyaada markii lugaha soo raara nimankii baa fadhiyo go-odoon way tuuleyg haba ha sheeginba haba ha sheegin. marka meeshaas waxay u baahan tahay samata bixin. samata bixin soo diyaar uma nihi. so ilaahay dartiis samata bixin diyaar uma nihi. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa in arabkana ijaabo ilaahay saaro, awoodanad ilaahay kaalmo un ka helno, dalkii iyo dadkiina kuwo oo hogaamiyey in ilaahay naga dhigo.
كي الله أودي سبحانه وتعالى إن إلهي بركة الكاس والدعودي وحنك لك درسنا يا نقطة واحدة إخواني بني آدم وهم جنتك قال تقوى الله وحسن الخلق وحقبلا إلهي أفسدس يدبع عدوناس دبع عدوناس ووح إلهي أبور سبحانه وتعالى مركور عليه هو أبوروي وحكرا وحين قريان تعلمت إبراشدة دينة الله سبحانه وتعالى مركات براتو أسلوبات كانت براتو وحان قريسا نم قيمة وحضارية البحى البحى كان مجرد نم الدينة بصائح تسوحكو أقوني البحى معها مقرانا يلو مركا إن شاء الله تعالى برفصورة هاي إرادها لين وآبي آبان دلكي دكسوه قامسين وما في عنده هذا وبلاي توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.